السلام عليكم ورد دقاء وحدة كإيمانية مقالة قزاء يوحي شيريان إن عيدمدى قميستها إسرائيل أي دقيمو أدو حوغان إكا جيسانيان دنك كونفريد مقالة قزاء سيداسي أوكالانا دنك وقويقة دقيمه أي هوري أقوادين مدلمدى أي ولي أي كوادان إسكهري مادي أدو حوغان أي حد وحي كدعيان دنك كونفريد مقالة قزاء غارهان دنك قان يونس iyagu markaas ciidamada gumeystaha Israa'il waliba isku dayaan in ciidankooda ee fentariga magaalada Qasa ay ka soo galaan dhanka lagu magacaabo qaraara maadaama taangiyadooda labadii maalmood ay ugu dambeeyeen isku dayeen magaalada Qasa dhankaas ee dhanka Khan Yunis inay halkaas ka soo galaan een caawa sida hadda Al Jazeera goor dhaweeyay qoreysay waxay duqeymo xoogan ay u geysteen agaarka isbitaalka lagu magacaabo Nasir halkaas oo waliba ay ku laayeen caruur gaaraysa إلا إيو كنتون عرورتا مغالادة قان يونس كنول سوال باهاتي حد عاوة ميلاها اوغود داران اي هول عيسي وحال شيغيا إني كنفورتا مغالادة قزا اي كمي تهي غارهان قان يونس اي كمي تهي ميلاها اوغود داران اي نباتي كيغي سانيان عيدمادا قميستا إسرائيل تانجيدو دا دونيا إني نكا كنفوريت سو غالان اي او جددو وحي تهي اي اللي هي إني حران ودادا سلاح الدين اي قود اهان مغالادة قزا مرتا iyagoo markaas u jeedada labaadna doonaya inay isku xiraan ciidamada dhanka wqooyiga jira iyo kuwan inay markaas inta dhexe markaas hadana duulaan ay ku qaadaan sidaan hore idin kugu sheegay gumeystaha Israa'il magaalada Qasa dhan waxay u qaybiyeen 2300 oo blog oo warqado ay maalin walba dirayaan message ay dadku u dirayaan oo ay leeyihiin hadii gurigaaga aad ku aragto agaarkaas aan calaamadeynay fadlan isaga guur inkastoo dadka badankooda isaga guurayaan ayay haddana waxay dadku ku qiyaameeyaan meelo aysan u calaamadeen ayay oo aan ku jirin calaamadihi inay duqeymo ugu daba keenayaan dhanka kale warar degdeg ah hadda ka iimaanaya dhanka Janin dhanka daanta galbeed ee Falastiin waxa la leeyahay iska horimaad ayaa hadda ka jira ciidamada gumeystaha Israa'il ayaa waxay galeen isbitaalka ee dawladda ee xukuumadda ay leedahay halkaasina waxa isagu horimid ayaa leeyahay dadka falastiiniyiinta iyo gumeystaha Israa'il oo halkaas ay ka wadaan inay markaas ay ka xirxiraan ama ay xiraan xabsi ugu taxaabaan dadka falastiiniyiinta ee daanta galbeed ku nool gaar ahaan halka lagu magacaabo Janin insha Allah wixii soo kordhana daqiiqadaha soo socda ayaan idin soo gudbin doonaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh